أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السنين kusoo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo 4 ah xodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah gudoomiyaha aqalka sare abdi xaashi abdullahi oo gabi ahaan baqaaday shirka ka socda magaalada dhuusamareeb isla markaasina ku baaqay shir weyn ka dhan ah shirka ka socda dhuusamareeb asigoo shir jira ay ku qabtay asiga iyo xilibanada ka soo jeeda gobolada waqooyi siyaasiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi Soomaaliland oo hoggaamiya abdi xaashi abdullahi ayaa shaaciyay in shirka dhuusamareeb afar uu yahay shir aan loo dhamayn kadib markii lagu casumi waayay gudoomiyaha aqalka sare shir jaraa'id oo ay ku qabteen siyaasiinta ka soo jeeda Soomaaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha galmudug uu gudoomiyaha aqalka sare u sheegay inaan lagu casumin shirka dhuusamareeb kana qaybgali karin markii uu dalbaday inuu dhuusamareeb yimaado hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa amar siiyay qoorqoor qoorqoorna waxa uu sheegay cabdi xaanshi inaanu imaan karin dhuusamareeb cabdi xaanshi oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo aanu aqoonsanayn aqalka sare isla markaasina aanu aqoonsanayn nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatan dhibaatada jirtana ay tahay iyadoo madaxweynaha aanu fahamsanayn inay Soomaaliland ka maqan tahay baaq ka soo baxay siyaasiinta xildhibaanada labada aqal iyo gudoomiyaha aqalka sare ee ka soo jeeda Soomaaliland ayay ku baaqeen in la isugu yimaado shir weyn looga hadlo xaaladda dalka mar haddii shirka dhuusamareeb aanan loo dhameyn isla markaasina gabi ahaanba uu qaadacay si kastaba ha ahaatee hadalka ka soo yeeray cabdi xaashi lama ogo madaxda federaalka Soomaaliya ama kuwa maamul goboleedyada ee ku shirsan dhuusamareeb waxa ay ka yaali doonaan maadaama xildhibaanada iyo gudoomiyaha aqalka sare ee ka soo jeeda Soomaaliland gabi ahaanba ay qaadaceen shirka iminka ka furmay magaalada dhuusamareeb dhinaca kale shirkii dhuusamareeb oo gabi ahaanba furmay iyo filla Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkii maanta halkaasi ka furmay waxaa maanta bilowday shirkii uu ku baaqay madaxweyne farmaajo ee loogu talagalay in looga hadlo arrimaha ku saabsan doorashooyinka laguna xaliyo caqabadaha hortaagan sidii loo qaban lahaa doorasho la isla ogol yahay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada cabdirashiid maxamed xaashi oo sheegay in shirka uu furmay ayna u dhan yihiin xubnihii lagu casumay isla markaasina uu shir gudoominayay madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay in waqtigani ay midnimo ku galaan doorashada qaranka madaxda ayaa isla gorfeeyay dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hannaanka doorashooyinka xaqiijinta xasiloonida siyaasadda iyo amniga ee dalka wuxuu sheegay in shirkan uu ku saabsan yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii lagu gaaray muqdisho 17 Sebtembar loona dardargelin lahaa sidii uu dalka doorasho loo dhan yahay u gali lahaa sidoo kale agaasimaha wuxuu sheegay in waxyaabaha la isku soo qaaday marka hore ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha iyo arrimaha amniga oo muhiim u ah doorashada sidoo kale madaxda ay waxyaabaha kale ee muhiimka ahi ka wada hadli doonaan inkastoo uusan faahfaahin ka bixin haddana wuxuu sheegay in madaxweyne farmaajo uu kulamo wada tashi ah la yeeshay madaxdii joogtay dhuusamareeb inta aanay imaan axmed madow iyo saciid dane si kastaba madaxtooyada waxay sheegtay in farmaajo ay ka go'an tahay heshiis lagu gaaro halkan walow dadka qaar ee siyaasadda ku jira aysan filaynin in madaxweynaha uu ka tanaasulayo waxyaabaha uu doonayo in khilaafka la dhaliyay si kastaba ha ahaatee lama oga wixii ka soo bixi doona shirkani maadaama maanta uu bilowday halkaasina la joogi doono ilaa 3 biri sidii hore loo sheegay dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo sheegay inay u diyaar garoobeen natiijada ka soo baxda shirka dhuusamareeb gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheere ayaa maanta shir gudoomiyay shirka todobaadlaha ahaa ee degmooyinka gobolka banaadir shirkani ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga caasimada siyaasadda doorashooyinka iyo u diyaar garowga natiijada shirka samareeb ka socda ee uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali cabdi cali yare cali ayaa warbixinno la xiriira amniga waxa uu ka dhagaystay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir isagoo sidoo kale faray inay howlahooda dardargeliyaan shirka todobaadlaha ee maamulka gobolka banaadir ayaa waxaa todobaadkii mar looga hadlaa xaaladda ka jirta dalka iyadoo awaamiir culus la faro mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka banaadir fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah kashifaad jeneraal indhacadde
جنرال جلال على الشباب مدلين اي واحد دلي عيدة مدى دولة فدرالك الصومالية ساهات شك بدن ايو ابو ري ورئيس او بيحيي ايو وحا او كويري جنرال جلال عيدة مدى دولة ايا دلي جنرال يوسف محمد سياد ان دا عد او رئيس سيادة عد كلمية مقالة مغدشة ايا شيغي ان جنرال محمد نور جلال او كرد ان تاي ويراركي على الشباب كو قادي او توتيل كا افريقا مقالة مغدشة كو اي صدن كي جنا ايو يوسف ان دا عد ايا سؤال بدن كا كيان اي قاب كا وح او قرد عين هوتيل افريق وحي لغو اركي ميتكي جنرال جلال iyo waxa uu ka aaminsan yahay cidda geysatay dilka jeneraalka oo qolkiisa oo kamid ah hoteelka Afrik loogu tagay meedkiisa waxa uu sheegay in jeneraalka ay dishay hal xabo oo qadaadka dhinaca dambe qoorta loogu dhuftay taasina aysan suuragal ahayn qof dagaalamaya in gadaal laga toogto wuxuuna intaas ku daray arrimo shaki badan ku abuuray oo ah xaaladii loogu tagay qolkiisii jeneraalka. Jeneraalka wuxuu ku sugnaa barandada qolkiisa. Barandada waxaa loogu tagay oo yaalay meydka jeneraal Galaal waxaana kor saarnaa nin shabaab ahay oo bomba F1 ahay watay. Waxaa kaloo meel hal mitir u jirta yaalay nin kale oo meyd ah oo shabaab ahay. Waxaa aaminsanaa inuusan ninkaasi meesha ku dhiman ee la keenay ama la soo jiiday qolka loogu keenay. Ayuu yiri jeneraal in dacadi oo wareysi siiyay idaacadda kulmiye Muqdisho wuxuu sheegay inuu dilka jeneraal Galaal u tuunsan yahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa harmacad oo halkaasi soo weerartay taasina uu ku cadeynayo laba sabab jeneraal iyo ninka shabaabka ahi ee watay bambada qol yar oo laba mitir ahi ayay ku wada jireen sidee dad dagaalamaya hal qol ugu wada dhinteen ayuu yiri yuusuf in dacadi taasi macquul ma ahan ayuu yiri jeneraal in dacadi ayaa sheegay in sariirta ninka meydka ahi ee Al-Shabaab la soo dhigay lagu arkay farad dhiig leh oo cuskaday kuna sawirmay sariirta wuxuuna ku dooday in labada nin ee meydka Al-Shabaab ay la soo qaaday oo meesha la geeyay oo ah qolka jeneraal Galaal lagu dilay si kastaba ha ahaatee jeneraal Galaal ayaa dagaalamayay isla markaasina ciidamada Shabaabka ay la dagaalamaya hase ahaatee gadaal iyo barandada ayaa laga toogtay taas macnaheedu ay tahay ciidamada harmacad ayaa gadaalka soo fuulay isla markaasina halkaasi ka toogteen wuxuu qirtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab markii ay galeen hoteelka ay toos u abaareen qolka uu deganaa jeneraal Galaal dagaalka uu dhex maray wuxuuna intaasi ku daray in jeneraal Galaal uu diyaarsanaa kuna hubaysnaa qori AK-47 ah iyo bambaanooyin sidoo kale bistoolad uuna aaminsan yahay inuu ragga Al-Shabaab ahi isagu gacantiisa ku dilay inta aanan la dilin ka hor jeneraal Galaal isagoo ka hadlayay dagaalkii ay ciidamada dowladda ku galeen hoteelka ayuu caddeeyay in muddo markii aanay wax rasaas ahay dhicin mar kaliya xabado la maqlayay kadibna ciidamadu sheegeen in qofkii u dambeeyay la dilay oo lagu yaacay hoteelka wuxuu jeneraal yuusuf in dacadda shaki badan ka muujiyey in qorigii jeneraalka la qaatay iyo in hoteelka oo dhan ay ciidamadii xaalufiyeen ama hantidii taalla ee qaateen wixii qaadmi kara oo dhan ka qaateen ayna wax lala yaabo aheyd in kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka la burburiyey oo waxba aanan looga tegin taas macnaheeda ay tahay haddii daacad ay yihiin ciidamadii harmacad ee soo weerartay waxaa la rabay in hoteelka ay ka soo fujiyaan kaamirooyinka si ay u ogaadaan dadka halkaasi soo weeraray iyo qaabkii loo soo weeraray hase ahaatee hoteelka markii la weeraray oo la soo afjaray kaamirooyinkii ayaa la jajabiyey hoteelka wax waliba oo yaalla waa la qaatay jeneraal Galaal qolkii wixii u yaalay oo qoriga iyo bistoolada iyo bambaanooyinka hore ayaa loo qaatay waxa uu yiri madhahaya madaxda dowladda ayaa amartay in la dilo jeneraal Galaal laakiin waxaan dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo sidii ay wax u dhaceen ayuu yiri jeneraal yuusuf in dacadde isla markaasina shaki weyn waxa uu ka qabaa ciidamada harmacadka halkaasi soo weeraray waxa shaki muujiyey keliya ma ahan jeneraal in dacadde rag badan ayaa shakigaasi muujiyey in jeneraal Galaal aysan dilin Al-Shabaab laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidamadii harmacad ee halkaasi ku dileen maadaama dhowr mar oo dowladda federaalka Soomaaliya horay wax ugu sheegay jeneraalka dhinaca kale shir ay ka maqnaayeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka dhacay Dhuusamareeb magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa xalay ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Roble madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kulanka ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb iyada oo sababta lagu sheegay in ay safar dheer soo galeen isla markaasina ay daalnaayeen ayna u baahnaayeen nasasho
kulanka ayaa madaxda waxa ay ku gorfeeyeen dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la xiriira doorashooyinka xaqiijinta xasiloonida siyaasadda iyo amni ee dalka inkastoo aanan weli heshiis laga gaarin doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in shirarka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo kan maanta ka furmaya intaba ay yihiin kuwo lagu dhammaystirayo heshiisyada doorashooyinka ee horey loo gaaray. Maanta ayaa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi ayaana la ogeyn wuxuu ku soo dhammaan doono. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.